xasan abshir faarax ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo ku geeriyooday 12-kii bishii julaay dalka turkiga ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada garowee caasimadda puntland waxaana aaska ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre madaxweynaha dowladda puntland guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka puntland madaxda dowla goboleedada dalka xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan puntland iyo soomaaliya isimo culimo waxgarad saraakiisha ciidamada xubno ka socday qoyska marxuumka iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka soomaalida maydka marxuumka oo lagu keenay diyaarad khaasa magaalada garowe ayaa isla garoonka diyaaradaha waxaa lagu tukaday salaada janaasada iyadoona salaada kadib loo gudbiyey gurigiisa rasmiga ah madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi dani ayaa sheegay inay taariikhda xusi doonto allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax oo dalka oo dhan kasoo shaqeeyey waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo soomaaliya ah aadan buu ahaayo wax ka tabanaysa inay cafiso cafis baan ka dalbayna ilaahay inuu iyagana ajar uu ka siiyo cafiskaas anigoo magaca puntland ku hadlaya aan u rajaynaynaa cid walba oo ay dhici karto inay wax kala soo xiriiraan wixii karaanka ee ah iyadoo qaybta dowladda soomaaliyeed uu kulahaana aan u dayi doono madaxda dowladda ma rabo inaan hadal ku dheeraado waqtiga oo ciriiri ah maanta waa janaasaan joognaa waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen gurigiisii xaqiiqi ahaa baa un sagootinaynaa waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis ilaahay inuu guriga wanaagsan uu ka siiyo jannada annagana uu samar iyo imaan naga siiyo dhammaanteenna aan cafinno waxaan intaa uga baxayaa aan kelmadda ku soo dhawaynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliyeed xasan abshir faarax wuxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray jagooyin aada u fara badan ayuu heer qaran iyo heer gobolba ka soo qabtay puntlandna wuxuu ahaa aasaasayaasheedii iyo wasiirkii arrimaha gudaha ugu horreysay xildhibaan qaran buu ahaa taariikh dheer ilaa iyo yaraantiisa ilaa iyo maanta buu lahaa waxaa daliil ugu ah dadka jamaca badan ee ka soo qayb galay waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wufuudda heerarka kala duwan ee wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer isteed isugu jira iyo dadka faraha badan ee nagu soo sharfay inay maanta aaskiisa nagala qayb galaan intoodana waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanada hanigu daro tallaabooyinka usoo qaadeen ajarna haniga siiyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo ka hadlay goobta lagu tukanayay salaada janaasada ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ugu tacsiyeen isoo geeridii ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax ummadda soomaaliyeed ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed meel aanu ka soo shaqayn male ilaa hadda waxa u taagnaa sidii soomaaliya la isugu keeni lahaa waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu soomaaliya ku bixiyey qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba allaha u naxariisto adeer allaha u naxariisto abti allaha u naxariisto walaal allaha u naxariisto waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa soomaaliya aada la qaybsateen waqtigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay haddii wax dhiba jiro ama cid dayn ku leeyn jirto waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeenna shacabka reer puntland oo ugu horreeya madaxweyne siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta idinkana si gaar ahan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen u maamuusteen halyeygaas soomaali ka baxay ilaahay qabriga ha u waasiciyo idinkana ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo shamakaa duqaada jaamac warbaahinta dowladda puntland garowe